صباحيو عاد عيد هرا أمسع ودرن بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم دغستيال كونسر دوادا مركليه برنامج كان الصبح وناكسن برنامج كان الصبح وناكسن او الصبح كستار بعند ديما رادي هرجس عدك جمهورية سومالان تضبات كوحان كسو قدرنا حبنو ايو قرموين كلا قدسن او حيصة بدن ميل كستو او عدك يقن ديغسو قاريو دغستيال وحن دولانه رمضان كريم هلكن وار رادي هرجس عدك جمهورية سومالي لاند. حبنا تضبط كان نكسر قادين برنامج كواحة كمذا مت كمذا أحاديثين نبي محمد نبتقليه ين حريص كركي ساعة تيكوس عبسنا سيدا أي مسلمين تو تعاون كأوليهين أي سجى قادان كربوين كا ين لا يصد القطع إسكيلالين تا ظلم جا مسلمين تا هببك كله دوان ee wanaagsan qofku inuu xasuusto wixii uu bartay ama uu macallin ku noqdo marka dambe iyo isbarbardhig lagu sameeyay hababkaasi natiijada kibirka iyo islaweynida kuma ayuha madaxweynihii dalka Brazil ee isaga oo sugaya inuu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya dalkaasi geeriyooday shaqadii iyo maamulkii xumaa ee guusha gaarsiiyay malqabeenkii Mark Cuban meel kasto codkaygu diga soo gaari dhigaysteel waxaan duleenahay Ramadaan Mubarak halkani waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland waati dhigistil haddii ku bilowno qormada ugu horeysa ee barnaamijkeena muhiimadda muslimiinta ka dhaxaysa inay iska qaadaan kurboyinka iyadoo ay muhiim tahay in la iska kaashado sidii muslimiintu hadba qofka uu dhibaato ku yimaado dadka kale uga caawin lahaayeen sidii uga bixi lahaa mid ka mid ah xadiistii rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayay xubinta ku eegi doonaa صحابي أبو هريرة وحاو كوري رسولك صلى الله عليه وسلم إنو يري قفكي كفي ذا قف مؤمن أه كربو كم ذا كربوين كدونك إلهينا سبحانه وتعالى وحاو قدر قادك ميت كم ذا كربوين كآخرة قفكي حول أقويا قف صبال أهنا إساقنا إلهي حول أيوصيا إفي آخرة با قفكي أحي القرية قف مسلم أهنا إساقنا إلهي با سبحانه وتعالى عيبه سقرية قفكي جد مرا إساقو علمي دونية إلهي با أفضي جدك جنادة الله مرا إلهي سبحانه وتعالى وقرر يا أدوميديسا انت قفك او قرن يا ولاليهيسا مسلمين تاه ايه كلا هادي اي كوحي كوكولا انت قري كميد اه قريها الهي يغو اخرسان يا قرآنك او اسبرا يا وحاكوسو دقيا حسلوني وحادبولي سانا حريستا الله سبحانه وتعالى ملايكتنا ويلا صفانيسا اللنا سبحانه وتعالى وحو كحسيا اكتيسا قفك عمل كي سريبو نسيب كي سميان مالين معيو قرمدا نوحي نكوية قدونا اسكا الالين تا ظلمي ضدك مسلمين تاه هوين لغو مقعابي تشري أروى بنت عويس أيا أتكتي خليفكي مروان بن حكم أو أها خليفكي أفراد إي أمويين تا إيدو أغا أشتكوني سين سعيد بن سيد ودول كيدي قيب كميد أه وحوكا غاقعتي مركي لويديي سعيد بن سيد إن دول كاسي وحوكو قاعتي وحاويري سور تقل ما أها سيدان أقاعتا إيدو آن كمقلي رسولك صلى الله عليه وسلم إنو يلي قفكا تاكو إلا ميد أه أو دول أه دول مكو قاعتا تدوضا دول أيا مالنتا قيامة qorto lagu duuba Saciid bin Zayd waxa uu uga tagay dhulkii gabadhii waana uu habaaray isagoo oo yiri Allah ayaa hadii ay been sheegayso gabadhaasi araga ka qaad habaasheedana ka dhig dhulkaasi dhabahan gabadha Arwa waxay noqotay indhoole aan waxba arag iyadoo maalin socota dhulkeedasi ay qaadatay dhixdiisana waxay ku dhacday eelka qodnaa waanay dhimatay iyadoo dhulkiina uu noqday qabrigeedii waatay dhigaysteel hadeen xubintaasina intaas ka gelmaadno waxaan ku nasanaa dhanka maqalka qasiidooyinka waxaan digu soo maqan mid ka mid ah qasiidooyinka nabi amaanka ah ee dugu tala galay barnaamijkeena subaxnimo ee saaka Subhanallah
لسانا لسانا الله يو لسانا لسانا الله يو لسانا لسانا
intaasi kaga nimaadno qasiidadaasina si aad u xasuusato dhageystayaal waxa aad baratay macallin noqo ama wax ku qor ama sawiro si aad u noqoto mid wixii hore u bartay si fudud u xasuusan kara warbixintani waxay sheegaysaa sida ay muhiim u tahay qofku hababka kala duwan ee uu doonayo inuu ku xasuusto wixii uu bartay ee hore iyadoo u saamaxaysa in uu qofku muhiim ay tahay inuu xasuusnaado wixii hore u bartay hore ma ku soo martay in aad buug akhriday oo markii aad dhameysay aad dareentay sida aanad weliga akhriyin ma u diyaar garoobaysaa imtixaan adag oo xasuustu muhiim u tahay haddii aad jawaabtan haa kaga jawaabi lahayd waxaa jira xalal fudud oo kale oo ay kaa xigaan warqad iyo waqti aad u yar oo aad u hurto haddaba bal aynu eegno habka ugu fiican ee weylayntu waa in aad dadka kale u sharaxdo obong waxa uu u sheegay in maskaxdu ay sida muruqyada kale oo kale tahay markasta oo dhaqdhaqaaqeeda iyo firfircoonideeda sii kordhaan in ay awooddeeduna kordhayso kumanaan sanno ka hor ayaa ay dadku garteen in sida ugu fiican ee fahamka lagu xoojin kara ay tahay waxa aad doontay in maskaxda ku shubto in aad cid kale u sharaxdo ama aad barto faylasuufkii weynaa ee Seneca ayaa isaguna aaminsan in markasta oo uu kordho waxa aynu dadka baraynaa in waxa aynu baranaynaa uu intii hore ka sii kordhayo kana sii kobcayo Seneca waxa uu sheegay in afkaarteenna meelmarkoodu iyo weylayntoodu ay kobcayso marka aynu awoodno in aynu afkaarteenna dadka kale fahamsiin karno sahamin lagu sameeyey sida waxbarista dadku kor ugu qaado xeeldheerida fahamka baraha ayaa lagu ogaaday in ardaydu ay 90% si xeel dheer u fahmaan waxa la baray marka ay baran noqdaan ee ay sharaxaan ama sii baran cid kale waxa iyaduna soo raacda marka uu ardaygu dhaqso ficil ahaan u dhaqangeliyo waxa uu bartay waana halka ay ku aroorayso aragtida Obeng ee sheegaysa in marka aad cid kale fahamsiiso ama aad u sharaxdo waxa aad ku fikirayso ama aad akhriday amaba aad baratay in aad si fiican u xasuusanayso wixii aad tiri ee hore haddaba waxbarista iyo gudbinta cilmiga oo sunnaha islaamka iyo sayniskuba ka mara kaceen in ay leedahay caafimaad nafsadeed
maskaxeed iyo kobac maskaxeed ayaa hadda ay khubaradu sheegayaan in ay sidoo kale dan dhinaca waxbarashada ah u leedahay baraha oo ay xoojiso awoodda xusuustiisa waxbarashada iyo faham xeel dheer oo uu u yeesho waxa uu soo bartay xeeladaha xafidista ee ay barayaashu sheegeen waxa kale oo ka mid ah in ardaygu uu qoro wax kasta oo cusub oo uu barto sida awgeed Obong waxa uu sheegayaa in qorista waxa aad barato oo marar kala duwan qorta ay tahay hab aad ku sii xeel dheerayn karto fahamka iyo in maskaxdu aanay ilaawin waxa aad bartay habka ugu fiicanina waa in aad mar kasta sidato diiwaan xasuus reeb ah oo aad ku qorto wax kasta oo kugu cusub kadibna marar dambe aad dhowr jeer sii qorto waxay cilmi baarayaal badan sheegeen in isticmaalka qalinka gaar ahaan qalin beeselka loo yaqaano uu xiriir weyn la leeyahay xasuusta taas oo xataa ka xoog badan qoraalka loo adeegsado qalinka nooca kale ama hababka kale ee qoraalka waxaan intaas shakiga ka saartay daraasad akadeemiyada oo sida qormadan lagu sheegay lagu eegay arday jaamacadeed oo loo sheegay in ay wax daawadaan kadibna habab kala duwan oo qalin beensal ku jiro u qoraan wixii ay fahmeen markii kadib laga wareysteena waxay soo baxday in qofka qalin beensalka isticmaalay uu ka xasuus xoogganaa kuwa kale arinta xiisaha lehina waa in dadka isticmaalay kombiyuutarka iyo aaladaha la midka ay u liitaan dhanka xasuusaha marka loo eego kuwii wax qoray ama diiwaanka sameeyey wixii ay barteen iyada oo welibana ereyada iyo hadallada ay qoreen ay ka badnaayeen kuwa ay qoreen dadka gacanta isticmaalayay in hab sawir ah waxa uu hab sawir ah u rogo oo sidaas ku qoro warqadda ayaa iyaduna ah xeeladaha ugu awoodda badan ee maskaxda si adag ugu kaydinaysa waxa aynu baranno natiijada kibirka iyo islaweynida madaxweynihii dalka Brazil ee lagu magacaabi jiray Mr. Tancredo de Almeida Neves waxa uu ku dhashay dalkaasi bishii March 4-teedii sanadkii 1910-kii waxa uu noqday garyaqaan ganacsade iyo siyaasi weyn oo caan ka ah dalkaasi waxaana uu noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha gudaha sanadihii 1913 ilaa 1914 isagoo sanadkii 1916 ilaa sanadkii 1922 ahaa wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaareba sanadkii 1918 waxa uu galay doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi waxaana uu khudbad ku jeediyay erey gaf ah oo ay ka mid ahaayeen in Alla subxaana wa ta'aala qadarkiisu waxba ka bedeli karin waxa uu doonayo waxaana uu yiri haddii aan helo cod gaadhaya 500 oo kun ilaahay ima diidi karo inaan noqdo madaxweyne taasa yaab noqotay xaqiiqdii uu helay codadkii uu sheegay waana uu ku guuleystay jagada madaxweynaha ee dalkaasi laakiin xanuun ayaa ku dhacay kadib markii uu guuleystay waxaana uu xanuunkaasi u dhintay bishii 4aad 2020-kii sanadkii 1918 oo ahayd maalin ka hor waqtigii loo calaamaysar lahaa jagada madaxweynaha cusub waxaana noqday madaxweynihii la doortay ee aan weligii ku fariisan kursiga madaxweynaha isagoo gafkii uu ku kacayna uu ahaa kibir markii dambena uu ku dhintay waa tii dhigaystay halka codkiigu diga soo gaadhiyo waa raadiyo hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo maqalkiigu diga soo gaadhiyo waxaan dileenahay ramadaan kariim ormadana waxaynu ku eegaynaa malqabeenka Mark Cuban ee shaqadii iyo maamulkii xumaa sida ay guusha u gaarsiiyeen malqabeenka Mark Cuban wuxuu ka soo jeeday qoys xoogsato ah oo deganaa magaalada Pittsburgh ee Mareykanka mana ahayn nin taajir ah oo malqabeen ah markii hore waqtigii uu ka qalin jibiyay jaamacadda Indiana 1918 ee dalka Mareykanka waxa uu shaqo ka helay shirkad iibisa barnaamijyada kombiyuutarka inkasta oo markii dambe laga eriyay Cuban oo markii shaqada laga eriyay uga waramay xarunta warbaahinta ee Ariana Global Podcast ayaa yiri anigu marna ma iloobi doono maamulihii shaqada iga eriyay waayo waxaan ka bartay inuu jiro maamulo dib u socod ah xaqiiq waxa uu ahaa hagaag dib u socod leh waxa lagu eri kadib markii uu maalin kaliya ka habsamay kana hawlgali waayay dukaamo hoos iman jiray ganacsigaasi isagoo ku mashquulsanaa macmiil muhiim ah inkasta oo Mark Cuban ka codsaday in aanu shaqada ka erin haddana maamulaha Michael waxba kama aqbalin sidaas aanu shaqadii kaga tagay halkaasi ayuu ka bilaabay fikirka abuurida shaqo isaga u gaar ah oo ahayd dukaanka Microsoft mudayr kadibna ganacsigiisii waa wuxuu geystay warbixin ganacsi oo la daabacay sanadkii 2018-kii waxa lagu sheegay in uu ka mid yahay maalqabanada ugu taajirsan isagoo hantidiisana lagu qiyaasay hanti dhan $2.4 bilyan oo dollar xubintaasina dhegaystayaal guud iyo gabagaba waxa uu ahayd barnaamijkeena saaka isbax wanaagsan intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno waxaan diga tegaynaa mid ka mid ah qasiidooyinka nabi ammaanka ah Thank you.
اللهم زاهد أمور لنا بجاه محمد عليه السلام.
yaa.